وعن أو وناكسن داودياشا قيمها بدن كسو دوادا برنامج كينا تكنولوجيا دمانتا موضوعنا maanta waxaan ku soo qaadan doonaa internetka dunida iyo Soomaaliya anagoo eegi doona isbedelada nolosha iyo fursadaha uu bixinayo sanadkii 2024 waxaa la diiwaan galiyay in ka badan 5.3 bilyan inay isticmaalaan internetka guud ahaan dadyooga dunida taas oo u dhiganta 66% inay isticmaalaan dadyooga adduunka dadka isticmaala internetka ayaa si xawli ah u sii koraya sanad walba waxaana la filayaa in dhawaan internetka uu gaari doono inta badan dadka dunida dalka Soomaaliya gudihiisa qiyaastii 4.5 milyan oo qof ayaa si joogto ah u isticmaala internetka taas oo u dhiganta ku dhawaad 25% dadka Soomaaliyeed dhalinyaradu waa kuwa ugu badan ee isticmaala baraha bulshada sida Facebook, WhatsApp iyo TikTok magaalooyinka waaweyn ayaa ah meelaha ugu badan ee adeega internetka laga helo halka miyiga uu wali adeegu ku yar yahay internetka wuxuu si weyn u fududeeyay ganacsiga waxbarashada iyo xiriirka bulshada dad badan ayaa hadda shaqooyin iyo waxbarasho toos uga hela internetka waxaana si fudud la isugu gudbiyaa wararka iyo aqoonta si kastaba ha ahaatee waxaa jira caqabado ay ka mid yihiin amniga xogta faafinta wararka been abuurka ah iyo isticmaalka xad dhaafka ah oo dhalinyaradu qaar oo sababa waqti dhumis ama dhibaatooyin kale markaad internetka isticmaalayso waxaa muhiim ah inaad ilaaliso xogtaada gaarka ah oo aadan la wadaagin dad aadan aqoonin waxaa sidoo kale lagula talinayaa inaad ka faa'iideysato internetka si aad u barato wax cusub ama aad ula socoto xogaha dunida si kastaba ha ahaatee internetku wuxuu door muhiim ka qaataa nolosheena waayaha dambe si kastaba ha ahaatee internetku wuxuu door muhiim ka qaataa horusocodka nolosheena wuxuu aad u saameeyay waxbarashada ganacsiga iyo xiriirkeena waxaa muhiim ah isticmaalkaaga internetka inaad ku salaysid qaab xirfadaysan oo aadan wax walba bulshada la wadaagin sida xogahaaga gaarka ah aqoonsiyadaada waxyaalaha noloshaada la xiriira taasi waxay saameynaysaa noloshaada waxayna keeni doontaa dhaawac naftaada aad gaarsiisay intaas ayaan ku soo koobaynaa barnaamijkeena teknolojiyadda maanta oo aan kaga hadlaynay internetka iyo saameyntiisa gaar ahaan dadka Soomaaliyeed intaan ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah sidaas iyo nabadgelyo si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go'o lahayn dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya xidig 540 gees oo ku raaxayso internet xawaare sare leh Somnet Telecom isgaarsiinta jiilka cusub